مركز صومالي وحن لله قلت هو هلكا مركز علم هذا الهيال حولان لي هاي 5 minutes قلت كركريا قراعي قبل ما انت انو حيو كركريا يا مركا ولينا ماما مليون ارجعوا كولو لينا يا انا ماما مليونو يا انا ماما مليونو بيرتي ريدا باكا احمبي ايه ادي بسي ايه تشتري اربول خدي سطي محكوري شي سدي اوديك كغوري لما هو كركرير ما قرايسا marka waxaan leeyahay ummadii hay Soomaaliyeed waxaan qaranayaa abtidey baan garaacayaa bilsug darwiishadan garaacayaa waxa ay wareed duuyada hayso way saaka waqtiga isku raaya مركز صومالي صومالي وحن كلو أركي وحن كلو أركي لك يعني الحمسة وأي وحويد ويدينا يعني قلنا احنا حسنكو على اللي وحكوا اللي أفكي نك الله يقول هذا يعني نكيم ساتشتا لكو حاريف كيسي يا مركا وحن لا ورتوا ان اين المعلم والبكا ان كهذا الله واحمد عمر محمد عمر محمد عمر بن محمد عمر السلام عليكم صدق الله السلام يا دقي يا شباب يا ابو صلاوي شبع مبارك الله وقت جابين هاي تيو هولاد هولا يدوك اسكفر بدانو تدكينا ابي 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 قلب خيغا مغالا غير قابو إيو نكا ويلا قلب إيو موسى بيحي إلان باكو صلاة إيو مانتا روطة موسى بيحي الوحوصوة غلابي سعود دير وكذي يني هرقيشا بيالي بلان بوصوة مرين لغا سودة ويي الوحا و إيو قبل كتب دير مكو يني iyo gobolka sool qayb ka mid ah waxa markuu yimid gobolka togdheer iyo gobolka sool qayb ka mid ah aynaba iyo eeriyada markuu yimid iyo codka uu ku hadlayay wuxuu ahaa cod dagaal oo uu ugu sheegay in dadka dagaalka laga dirdiyo aad iyo aad looga dirdiyo dagaalka wuxuu ahaa muuqaal uu ka dirdiyo dagaal badan la qaadayo xuduud la tagayo codkiisu sidaas uu ahaa dadkana diyaar garooba lahaa hadday yihiin dal iyo dibad ayuu ku guulaadanayay in dagaal geliyo dadka muuse waa ka soo waaday wuxuu yimid gobolka shalaag markuu yimid gaar ahaan magaalada Ceyrgaabo magaalada Ceyrgaabo si aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo aan kala hadlahayn ayaa looga soo dhaweeyay beesha Ifaaq soo dhaweynteeda waxay u ahayd falbay waxay reerka reer Ifaaq oo fiic joogay Ceyrgaabo iyo tuulooyinka ku dhow meelo baka xawaari waa laga soo guray soo dhaweyn wanaagsan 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 ayay reerkii turkiga sameeyeen beelaha kale ee harti ee degan iyagu waxay ku lahaayeen shaqo ma jirin soo dhaweyn
arintaas waxa ay ahayd musaddiixii oo turkiga soo dhaweynaya magaalada Cadaadaba laga soo dhaweeyay waana ahayd in lagu soo dhaweeyo beelo tolaa iyo beelo tolaa oo lagu dhaweeyay inay soo dhaweeyaan way ahayd marka qalada kale ee habtuguse dadkoodu waxay go'aansadeen inaanay qayb ka noqon soo dhaweyntaas uuse markuu dadka uu la hadlayay soo dhaweyntiisi ahaa nabadgelyo iyo wanaag iyo uu ku baaqay wuxuu ku ammaanay dadka reer ceergaabo oo uu la hadlayay wuxuu ku ammaanay dadkii la hadlayay inay nabadgelyada ay ka shaqeeyeen inay nabadgelyadooda ku faraareegaan inay dadku wada noolaadaan in muxuu ahaa horumar laga shaqeeyo inay dadku muxuu ahaa aanay colaadin wadanka ka dhicin marka waxaad arkaysaa laba codlaynta uu midna uu kaga haray hadlayay soocon gobolka sool qaybo ka mid a caynabatuu kaga hadlayay intuu ceergaabo iyo dhow kaga hadlayay inay kala duwan yihiin oo laba caleyna isaga uu og markuu halkaa la joogay caynaba iyo og markuu joogay inay tahay meel tolkii keliya ay joogaan beesha habar jeclo lalahaba in la geliyo dabkii hore loo geliyo mid ka kulul in la geliyo oo deeyagu la yidhaahdo idinka dhiiranay saaq ahayd ee dagaalka si wanaagsan uga derga ayuu dee ku hadlayay markuu joogay og iyo caynaba ceergaabase wuu gaabsaday wuxuu yidhi dee ceergaabo dadkii halkan inay nabad ahaato laba dab isuma shidi karo in ceergaabona dagaal ka dhaco gobolka sanaag gobolka soolla dagaal uu ka dhaco dagaalkaa weyn baa xaggiisa uma hayo isagu itaan uma hayo dadkana ma rabo inuu dee labadaa dagaal geliyo isagu horabaya wajahada uu jecel yahay inuu ka dagaalamo inuu wajahadaa dheer ee gobolka soola intaa laamigu maro uu raaco ayuu isagu dee ku fakerayaa inaanu isku furin laba waddo oo dagaalaa sababtoo ah dad fara badan oo laga yaaba dee inay markay arrintu kululaato gobolka sanaag uga gurman kari lahaa oo dee halkaa laga dagaalamayo ka dagaalami lahaa haddii ay dagaal ka dhaco muxuu ahaa ceergaabo iyo gobolka sharaad iyo quwaddii uga imanaysay halkaasi way dhadfamaysaa mana rabo inuu labadaa dagaal wada sameeyo marka reer ceergaabo qolada isaaqaahi sidii de qofka u baahan hiilka uu samayn lahaa bay sameeyeen waxay tuseen annagu waxaanu nahay beesha isaaq baanu nahay bid iyo deef waxaan la garab taagan nahay ninka la yihahdo muuse diixi waana mid ay doonayaan haddii dee dagaal dhaco ay ku helaan hiil isaaq oo yihahdo annagu dee isaaq baanu nahay isaaqnima nalagula dagaalamayaa waa sida qofka dee siyaasiga ahi uu samayn lahaa wuxuu ahaa soo dhaweyn siyaasadeed iyo mid dhoolo tus bay labadaba ay samaynayeen waxaa jirta inuu shir la yeeshay odayaasha magaalada oo dadka degaanka degan waxa weya dadka degaanka degan ugu yeeday qabaa'ilka oo dhan ay yimaadeen hartiga iyo isaaqaba ay degooni ay mar wada shireen waxaa jira qolada hartiga ah waxaa jira rag magaalada degan oo la yidhaahdo macaan jacan oo ah ka qayb ka ah lacag dee ku jira bayrolk shaqaalaha ka mida somaliland oo lacag ahaan ku qaata oo qaarkood hayada loo sameeyey oo boorarka ay ku jiraan oo lacag lagu helo raggaasi ma aha dad ku shaqeeya maskaxda iyo dowlitaaki ee ceergaabo ama sanaag degeen waa rag iskoodu shaqaysta weeyaan raggaasi dee waa la kulmeen nimankaasi niman oran kara waxaasay dadku iyagu doonayaan ama diidayaan ma aha waa dad yes man ah ammaan ay kala duldhacaan iyo soo dhaweyn iyo maxaqaysiin bay qoladaasi ku hadashaa qoladaasi waa qolada macaan jeceshaa hase yeeshay dadkii mabda'aan u diidanaa kalagoynta waddanka hase yeeshee xasiloonida iyo wada noolaashaha doonaya dadkaasi kaba ay soo qayb gelin qofkuna markaad aragtid qofka madashaa imanaya beesha hartiya gogashaa imanaya ma aha dad sumadda hartile waa dad iyagu ah dillaaliin oo ka dhexeeya hargeysa iyo ceergaabo weeyaan dadkaasaa ugula kulmay ma aha dad ka turjamaya oo ma imanayaan dadkii doonayay oo ka hadli kari lahaa oran lahaa
وما قدر إلى حاله أنا بقول تامو ماي بيش هاتي لا الكلام ما يمشي هو هذا الكلام دي بعرف ترى كلام تقول خلينا كم شيء أو هذا ما كان يمادن لا هذا قرر وعشان حلفاء سو سو يارنا يا وما كان موسى يمادن عقل قيديه والله كريا كولا بس ده حفر بانكي وده بيش موسى يني رج مال بدن رج بدن وبرو وإسبقى والله بيا صدبات من اللي بقي عصي أيه شنو لما كسا وحسني موسى دكتي بيقول في الأرجيل هو ما كان لصار يو ما كان لصار يو يعني أنا جواري كان لصار يو أي كري أرجيل اللي كري شنو بيقول شنو والله حراس حراس مية والله بيا صدبات من اللي أقدرش هرتيه ويمشى سجى لشيره والله بيا صدبات من غير من بقول كل فكرة صدبات كل يلا ما بقول صدبات كل يلا ما بقول دولار بالو قيدي marka ka gaasa jira ma hadab metela dad kooda ma hadab ku yimid rabitaanka ama dadku yiraahdo loo hadlo wada jeegus magacaabay lana shuraaka ah dadka gobolka jooga oo ka ay ka mid yihiin bala saabka iyo meeyarka iyo ragaasa ay wax wada cunaan ayaa jooga oo waxa la yiraahdaa irbada waxay ku dhuftaan dadka irbada qaboojisay ku dhuftaan gobolka ama magaalada ay ragaado hawshooda waa sidaas nimanka habar jooga oo mahala ishaaqay dadyeeli iyagu waxa uu yimid odagoodii odagoodii oo soo dhaweeyeen shiree ahayd oo sharafta ku turtay bay soo dhaweeyeen meesha hartisa way ka muuqatay oo hawsha waxba kama mid aha intaas aanan u kaaga hayaa suldaan ku ahaa magaalada ceerga magaalada ceerga oo lagu kula waan nabad galiyo waxaad ka warantaa ina maamo maliyoon kiiraye madaxweynaha fayeen ka wehen jiray le musa dahabli ilaa maanta qabsaday baa dahab laga helaa nimankaasi horta waa nin horta figurada ku yahay gobolka oo maba aha beesha harti ee waxa ma dhibaatooyin fara badan buu ka geystay oo qalada habar jooga rag fara badan isagoo meelo badan tagaya la laayida jira dhibaatooyin badan buu ku hayaa waa eray yar oo wax kaba ka waaweyn baa loo geliyay shaarka weyn buu xiran yahay aanu qaadi karin mas-uuliyadda waa in dhalin yar ah gobolka wuxuu u baahan lahaa hadii la doonayo wanaagga gobolka la doonayo dadka suubira oo degan waa eray yar oo isqaadqaa oo israahda in afmi shaar nima ah u hadal codka weynay oo codka iska dhigsan waa inay cod weyn ku hadal marka waa inaan yaro isla weyno fatoosha weeyaan isagu waxa la waxa uu yahay ma jiro waxa weeyaan waxa weeyaan waa garan kartaa ninkaasi afiixadaya nimadii uu ahaa waa ku khasaaro laga soo wariyay waa khasaar gobolka sanaag la ceyrgaaba la keenay inuu barash uu ka yahay in isagu faa'iido badan laho dadka waa weyn kama mid aha oo wax qaban kara oo dadka isku soo dhaweyn kara maaha waana yaro waxa weey waa dadkii taariikhdooduba ay ku kasbo dalaabato kuwii koob iyo sagaashankii buu dadkaas u ka mid yahay lama mid aha ninkaas macal xaaji nuur oo oday hormuun weynahaa oo garan kara waxa dadku yihiin iyo soo jireenkii iyo siday dadku ahaayeen garan kara maaha isagu waa inaan yaro dadka yare xilligiyadan dambega dhashay kaba ka waaweyn la xidhay markaa ninkaasi waa la kashay siduu odayga ninka uu amaanay guunwadanimadii ugu weyneyd aragna guunwadanime waxaa jiri jiray rag aad u guunwadeen jiray berigii xukuumadda oo baa jiray markaa guunwadayaashii isagu uu dhaafay wax walbo ilaahay siiyey dadka dahabka ilaahay siiyey ee dhulka ilaahay dhulkooda ka siiyey wuxuu haystaa inuu ka yimi koranaharaylayiraahdo ilaa inuu siiyey ninka la yiraahdo muuse biixi wadankooda ilaahay ay ilaahay ku abuuray inay muuse u daba fadhiistaan marka ma aha qof garan kara in ilaahay shukri lilaah ilaahay baa loo shukri noqon laa ilaahay wadaa waxa la siiyey se wax walba oo dadku heleen wuxuu waxa weeyaan ilaahay buu la asasay gareeyo kala dhigay muuse waxaana u qeexay inuu waxa garan sagraadkiisa diin garaadkiisa garaadkaasa iyo diintiisa ay gaarsan tahay marka ninkaasi ma aha nin maskax weyn leh oo maskaxdiisu ay aad iyo aad u fadhido maaha waa inaan iska dhalinyaro ah si khaladan adduun lagu aqoon garay sababta meeshu baa waxa weeyaan cabdi oo qalax xasaab meesha wax ka socda dad fara badan oo aan u qalmin inay matalaan waxba matalaan oo waxba loo dirin sida in cali koore waa adigii arkay inuu dadka aanu moodayn inuu oran yaro dig jooga marba dhexe inna lillahi wa inna ilaahi raaji'un ilaahow hana soocadayn buu yidhi ilaahow hana soocadayn sharaf darrada iyo ilaahow hana soocadayn frustration-kii ka muuqday iyo siduu u bahdalnaa iyo ninka sidaasoba noocaasoo badan baa loo iisbaa laga dhigayaa ayaa laga dhigayaa maxaa wasiiro waxaa jira nin kaloo la yiraahdo sukahaasoo ma taqaanid barka turubka la ciyaarayo suka cabada sukaa hay
فكها نباشرة وسنجلي هو يسقرا نك كلي وسير كا مامو كا الهرجيشة وحلا يرادا إلى جدنا على بلاب على يرادا مصطفى جدنا على بلاب على يرادا نك هشري من قاري يا بعد على وهانشري بوليس برامو كهانشري بوليس كوميشن كوهانشري كوبلا بدر بكون قد كسر على بوليس كوميشن كوهانشري براسا كوهانشري نك هش وهو حلقي بقالك وقد على رقابه أبي وهو هنيك بوليس كحيستن قبل كسلاك. أوكي. قبل كسلاك. أهي. أبي قاعدي هي ساهي سمك على رقابه تقالك وقد على. أبي هي يوم ميل مرة يبها البسوكة على شيء يجاريك يسيب النخابسيو كل كله لقوني. فرجيت على قبر اللي تيسي. لا لا لا. أول حرس. وطلع على قلمي ولا بقول كلام يا. فرجيت على وراء بسر بوي هاي مصدق صدق. مركا نكي لورن شري واحد على بره هراء دبتي هراء هير برعانين با شرني سوي يوم مركا شو شرتي أيو كده دي رك مرادين استرا نكي وحيرين قال يقول شري وحير رادي ولا يدي هراء قبل قال له هو أدي عيو أحد با أحد كتير لي إنه أعرفه برما يلو دي سوسلا بكرة هذه جري نعم مركا رجي صار قال هذه جري كوان نك هذين عبدي نكي هو نكي إنا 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 مستفز جدا لو نك آتي شلا أنا أبا يا تي شلا دم لو شلا لو شلا لو شلاي ولا دي تي شلا كوفة دور كوفة دور ما لو شلا كم وقت يا رب ما لو الله يبشي ميا دوالتا ودليل داي لا يبلا حبت بالولد تجلها ما قصدي تشوفين وراح وراح قويتي تدخل وانا اللي أنا قدرنا على بر إله الله حريصه مستفز جدا لو وسير ككلي سقها وسنجري كجتيرة دولة داوية waxa soo sheegay kumaraha ma qof baarlamaanka ugu jira ma waa nin kaasa kaga xalay damir laanta awood isuu yahay marka ragaasa oranayo shangeli baan noo shangeli baan ma jeenaa ahay iyo in cali qoro aad garanayso magaaladii 9 bilood ma garaacayay oo hooyadii ka qaxday oo dadkiisii oo dhan lagu laayay ayaa la wataa marka dadkaas waa fadlan ugu shubo iyo dadka meesha isugu yimid marka beeshii saaqtay hadii ay waa muuse ku doonaya ee oo dhaca dagaal aad u weyn oo lagu hoobto oo dadku isku laayaan oo laga dirgo oo sidii hutuud iyo tusuud la isku laayo ee balaayeen dadku isku ku dhamaadaan marka dadku ay taas diyaar u yihiin iyaga oo taala sidaa wax walaal tarki doona ahay ayir baan ku rajeynayaa ya suudaan dadka kala siinayna aad baad u maasantay adamuna wayahay kaasna wuxuu ahaa graadki ولو أن أغنى وما دي هاي إلا أن تقصد أن دوني يا بقى يا وصبت وربحين بنو دينينا marka saaka inta sanin maade hayaalo aan ku soo gabagabeenaya hawlaha awoodood qabam waa karkariyana insha Allah bismillaah kariim marka arimaha igu bariyahan ba aan wada insha Allah bismillaah kariim la ila noo fududeeyo marka waxaan leeyahay idin sheegna oo idin sheegna oo idin la hadal oo idin la hadal Soomaaliye si walba idin ku sheegna wardulinimadan iska qaado turkiyay difaaci maayay masaray difaaci maysi وريهنا كون دجو حبطة بلعبة سومالينا ودنا لش خيرصة أروح تسمع الكسوق بجمال يا سيدا يلا بتقول سرق جنا دمبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.